wasaaradda waqafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay doodowada ku saabsan doorka islaamka iyo nabadda maadaama diinta islaamku ay tahay diin nabadgelyo iyo naxariis waxaana ka qabgalaya qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradda waqafta ee dowlad goboleedyada dalka waxaa sidoo kale ka qabgalaya qaar ka mid ah imaamiyada masaajidda caasimadda gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad iyo gudoomiyaha majmuuca culimada Soomaaliyeed Sheikh Yusuf Cali Aynte ayaa ka hadlay sida dadka looga wacyigelin karo fahamka qaldan oo ay kooxaha xaqdirka ka bixiyaan diinta Islaamka ee sida loo wajahi karo dadka waxa lagu akhrinayo oo lagu soo gacan galiyay maxay yihiin waa in la wareysta dad badan baa la soo xiraa oo ma aragtay ku xabisan meelo badan ku xabisan dadka noocaas ah in la xabiso waxa ka muhiimsan oo noqon badan in xogta laga helo in laga helo waxan maxaa kugu baxshay oo inta wareysiyahaas la soo aruuriyo dad iyo qaada loo dhiibo ay taxliiliyaan oo markaas ay ka soo saaraan khulaaso kadib markaa asbaabta la daaweeyaa la rabaa fikirkan fikir caalami ah wey oo dibadda nooga yimid dadkan waa la soo diyaariyay waa la soo diray buugaag qoran inay haystaan baa la sheegay oo kala nocnooc ah marka afkaartan dadka soo diray ama meesha ay ka timid ama dadka la mid ah in la baaro laftooda haddaan nahay magaca culimada dadka maarta ku hadlayaana arintaas waa ka digaynaa war qofka laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah war waa walaalka kaa nabadgalo qofka laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah asigaa dadka kugu dhow qofka laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah wax weyn ayaa afkiisa ka soo baxa annaga dadka quluubtoona ma fatashan waxaa hoos uu ka aaminsan yahay laakiin laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah shacaa'ir alislaam ku dhowaa waa inuu kaa nabadgala aad nabadgelisa sida annaga aan shariicada ku barannay waa sidaas sida kale oo la sheegayo annaga waxa weeye ma aragno sharciga islaamkana ma qabo wasiir dowlaha waqaafta yarmaha diinta Hirshabeelle Nuur Xaashi Warsame ayaa sheegay in deegaanada Hirshabeelle lagu qabtay kulamo badan oo noocan oo kale ah si dadka loogu wacyigeliyo khatarta fikirka qaldan ee xaqdirinta naradan kuwa lamida ayaa wasaaradda federaalka oo mataqan muxuu ahaa heer federaal diinta uu qaafto ay ku qabatay gobolka Shabeellada dhexe oo gaaray ilaa mataqan 11 seminar oo sidaan oo kale oo rag iyo dumar ba iyo qaybaha bulshadu ay ka qayb qaateen marka yani wacyigelintii mad lamida ayaan hadda xamar uga soo qayb galnay aniga wasiirka ee wasaaradda waa joognaa insha Allah taala haddana waxaa yacni diyaar ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee wasaaraddu isla wadaan in yacni muxuu wajigiisii muxuu labaad ki joor hadda ka hor in la geeyo gobolka Shabeellada dhexe oo caasimadda Jowhar lagu qabto ayaan rajaynayaa insha Allah mar dhow muddada labada cishaa oo socon doona isxugureysigan ayaa waxaa su'aalaha la isweydiinayo dhammaan ay quseeyaan si bulshada looga wacyigelin karo fikirka khaldan ee xaqjirka waxaa ka horreeyay dood kale oo muddo 7 ah ku dhawaad ay wasaaraddu u waday culimada Soomaaliyeed Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho